dibadnimadu macnaheedu waxa ay tahay inaad ogtahay waxa aad rabto, meesha aad u socoto, sidaad ku tegi lahayd, daacad ay kaa tahay, aad u soo kacdo, waqti aad geliso. 23kii Febraayo sanadkii 2017 ayaa Xasan Cali Khayre loo magacaabay ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Xasan oo aan aad looga aqoon siyaasadda waxa uu madax ka ahaa hay'adda NRC ee arrimaha samafalka ka shaqeysa. 10 March sanadkii 2017 ayaa baarlamaanku ku ansixiyeen cod gaaraya 230 mudane. Xasan Khayre waxa aad loogu xasuustaa nin codkar ah oo ku wanaagsan hadal jeedinta. Khayre iyo madaxweynihiisa Farmaajo waxa ay u muuqdeen dad isku kalsoon, waxaana taa ay keentay in uu helo awood dheeri ah oo uu ku sameeyo wixii uu doono. Mucaaridka qaar ayaa ku doodi jiray in Khayre uu dalka maamulo una qaato go'aan uu madaxweynihiisa ogeyn. Khayre waa ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee dalkaasi Soomaaliya soo maray burburkii kadib. Golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta sheegay in ay kalsoonidii kala noqdeen xukuumadda uu hoggaamiyo Xasan Cali Khayre. Khilaafka hoggaanka baarlamaanka iyo xukuumadda ayaa salka ku haya arrimaha doorashooyinka iyo sida loo wajahayo. Ma caddayn madaxtooyadu go'aanka maanta ee baarlamaanka dalkaasi Soomaaliya ay qaateen. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aqbalay go'aanka golaha baarlamaanka ee kalsooni kala noqoshada ra'iisul wasaaraha. Inta ogol u codaynaysa gacantaaga hala soo tiriyo ajenda wallahi sii fariiso. Ajadaa walaasi Farista Farista Hoseeniro Fariso Hoseeniro Fariso Hoseeniro Fariso Yaa Farista or Farista Thank you.
aan ismaqalno hadda askar soo dhiso waxa maqalka ala wazir maqfuufan maqfuufan ina hadii hadda kaaga la dhigayso baarlamaanka haftoobin wazira tahay oo kelmaha tahay baarlamaanka afduubina fariisoo hadal waxa aragtid waa shay kartay waa la ansixiyay waxa la ansixiyay ajandaa waa la ansixiyay fariiso fariiso waxaan u qaadanaynaa ishortaag ishortaag shaqada golaha shacabka ee baarlamaanka oo shan qof ishortaagtay allah fariiso waxaan idin sheegaa natiijada halkan ka dhalataa natiijada ka dhalataa arrinkaas waxaa qaadi doona kow wasiirka arrimaha wasiirka amniga waxaa qaadi doonaa daale ninka la yidhaahdo waxaa qaadi doonaa xuseen ciidow waxaa qaadi doonaa xildhibaanada meeshaan taagan meeshaan waa baarlamaan dadku oo dhan way hadlayaan waxaa idin furan inaad hadashaan fariista xildhibaanada waxaan ka doodaynaa waxaa socda waa broseskii doorashooyinkaa socda waxaan u jeedaa waan u jeedaan aan u malaynayaa nin baad dakhartay soma hala fariista qaylada waxba ku keeni maysaane fiiri waxaan idin sheegaa fiiri wasiirada ha fariistaan wasiirada sharcigaa idin qabanaya xeerosaadkaa idin qabanaya aadan sharcigaa ku qabanaya xeerosaadkaa ku qabanaya fariiso wasiir fariiso wasiir fariiso xeerosaadkaa idin qabanayo sharcigaa idin qabanayo hor isor istaag shaqada golaha shacabka waxaan u baahannahay waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka natiijada ka dhalata miyow adaa qaadi doonaa daallo fariiso hadal fariisa inta odol u codaynays gacantaaga ha la soo tiriyo dejiya ha la dejiyo inta diidan gacanta taaga dejiya inta ka aamusay inta ka aamusay xukuumadda kalsoonina waa lagala noqday waa dhacday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka waa inuu soo dhisaa xukuumad awooda waddanka doorasho inay gaadhsiiso kulanka annaga waa xiranyahay sagaalaad faqrada labaad xarfkiisa ba ee la xisaabtanka iyo korjoogteynta eedaha dowladda gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka markuu arkay barnaamijka xukuumadda in dalka ay gaarsiin doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa kow diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka dhammaystirka federaaleynta heerarka kala duwan iyo go'aanka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor waqtiga doorashada xafti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qayb qaataan ama qayb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyaysan ee dalka ugana howlgalaan dalka oo dhan markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah awaamirtana ka qaata guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro sida ku cad qodobka 54 sharciga doorashooyinka qaranka diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka markuu dhegaystay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka
سدح يطمناد فقرد سدحات شرع الدورشوين كقرن كا إسلام مركزنا كل واقعين إن يسنكو قبل كرين دورش هذا وقت غير لوجو تلاقي سيدا دراد قدونك قلها شعبك وحوط وقاضي كلا نقش هذا كالسوني ذا حكومة هذه الجرتة أو رئيس الوزراء ويا حسن قيره برلمان كان سيران أيو عضي وحا أقل عضي بقوليو تضباطا حلمان وحا ديدي سديت حلمان وحكا عام سيملا سيدا دراد مدحوينها جمهورية الفيدرالك صوماليا سيدا وفريو إن دستور كوميل جاركا وإن سيدك دقا أصوى مقعابا رئيس الوزراء إيو حكومة ودن كان جارسين كرتا دورش قفي عضا كدلي لوغو تلقالي أدون سفريو سعودان قليل مقالية سوغنا تقين مركات صرف دوريسان سيفردو حدوغة هشان صرف لها صرف لها عبد الناصر سعر كوغو عان سادية إيه دهب سومالي لان إيه الدولار سيكن قدو هود مدين سهلية صرف لها عبد الناصر كصرف العقتة أذيك أو راعية المامهن هذا الدولار صرف أي ستابو حديك صدح تضبا حديك صدح إبر شان إبر إبر شان حديك العقتة أفرقيس كدبنا أوكي دستي وحكو صباحا يلعقتا سومالي لانشيلين اي اتصرفتي سيدو كالي حداد سومالي لانشيلين صرفانيسو تابو حديك لابا تضبا حديك صدح ابر شن ابر ابر شن حديك العقتا عفرقيس كدب نسي اوكي هذا باكو حنو صرف لها عبد الناصر ابراهيم ورسامي او كالحرير تليفون ذا شاشة دكاقا مقضى اما بكلا تليسوم ابر ليح صدح افر ليح سيديد ابر ابر تضبا اما سنتال او ابر ليح شن سقال هال ابر سقال أفر شنشن مركز تأييم يلقى استباكو حنادا صرف لها عبد الناصر.